داوده كسر و شانل كيني سبورتيغا فضلا سيادو هشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قنبل لكم الفروق سيادو نقطه خوفك اوه رايه لا مقالدين عصب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال ميل كستوى الدنيا دي كتشوكتان قلب ونكسن صاحب بيال كسر وادا قبريال كيني غوز غوز كهي عيارها وحن قصو قادة دونا قبريال كينا مانتا قضبو وهوين او حيسب بدن واي كتران تاريخها مانتي حسوسها اي كبادعو تنعسوسين ايسو دفاعي ديوغو اتكا اي كبادعو تصومري ليفربول ايو بريمير ليغا سند عيارات كان هل كوكو غبغبون كرو ولي وحن سو قادة دونا عيارتوغي اوغو هوري اي كبادعو تعيارو او غيريو دي عاوغا كورونا فيروس ايو غضو بكلا نسو قادة دونا ايو سبسكراب كنو سارة شنل saabe siyaad wa shaqo kasta saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha bal waayahayo qabanyaalkeena maanta hadaan u eegno aan ku horeyno waxaan soo qaada doonaa sanadka iyo saadaasha laga bixinayo premier league halka ku gabagabow karo wa taayo bal markaan aan ku hormarno premier league waa la soo laabanayaa iyo waxa la soo laabanayaa 17 bisha June baa la soo laabanayaa hadaba waxa la filayaa premier league in ciyaaro xiiso badan ay ka dhacaan oo marka la isu soo laabto ciyaaraha hadaba saadaal baa laga sii bixinayaa sanad ciyaareedka kan booska lagu kala dhameysan doono premier league horta premier league la daawado meesha ma yaal premier league la daawado cimad leh horta meesha ma yaal sababta waa premier league lagu kala tagay oo nimankii liverpool real kan ay goor hore gacanta ku dhigeen way 25 dhibcood ku hoggaaminayaan horta premier league la daawado horta meesha shamiyal balse waxaan daawan doonaa yaa kaalmaha ku dhameysa doona afarta sare ee jamliigu mar qaybta jamliigu xiisa kalhanaya jamliigu ayuu ka xiisa lahanaya premier league mooyane meelaha kale wax kama jiraan oo horyaalka iman baaba dibcayaalo ku hoggaaminaya laakiin waxa la saadaalinaya sidii lagu kala dhameysa doona afarta sare ee premier league sanadkan iyo Manchester United iyo Chelsea ayaa ku dhameysanay afarta sare ay dooda ka taagan tahay Manchester United waxa uu soo kacay ciyaartooda weynka Pogba soo laabtay Bruno jooga Rashford ba soo laabtay nimankan Chelsea ninka in goolka Kanté ahaa wuu diidanayay inuu ciyaaro oo corona virus buu ka baqaya Kanté laana Chelsea muu fiicnaan doonta sababtoo ninkaas machine qad dhex wayaan way u baahan yihiin walow tobar goolidi ku soo laabtay hadana wali uu baqaya ciyaartoodu wuxuu ka baqaya corona virus marka Manchester dagaal bay la gali doonta Chelsea inta kale maxaa ciyaareedkan oo ay kula dagaalamayaan afarta sare ee jamii looga qayb galay waxa waalay in kalidkooda ay ku dhameysan doonto kooxda Liverpool oo hadda horyaalka u dhaw labaad waxa la saadaalin inay ku dhameysan doonto kooxda Man City saddexaad waxa la saadaalin inay ku dhameysan doonto kooxda Leicester afaraad waxa la saadaaliyay meeshaan la isku haystaa afaraad yaa wa kooxda kubada cagta ee Manchester United baa lagu leeyahay oo top scorer-keeda uu soo kici doona Rashford ciyaartoyga Pogba uu soo laabanayo waxa la saadaalinayaa Manchester inay gali doonto booska afaraad ee ciyaaraha Premier League sharaad inay ku dhameysan doonaan wiilasha Sheffield oo xataa Chelsea shanaad xataa laga xoogi doona la leeyahay Chelsea waxay gali doontaa baa leeyahay booska lixaad bay gali doontaa iyo waa iska saadaal ya waa iska saadaal oo waxaan lama yacni meesha ku dhamaan karta ilaa waxa uu Ilaahay baa ogeeyay laakiin sida la saadaalinayo weeyaan marka Chelsea inay lixaad ku dhameysan karta la saadaalinaya laakiin hadii uu soo laabto kantigeeda haduu yiraahdo waan ciyaarayaa ilaa kanti corona virus uu ka baqayay marka rajo fiican bay lahan karaan Chelsea balse Chelsea lixaad ku dhameysan doonta baa leeyahay xataa Chelsea boss hadii xataa Man City jamluuga laga ganaa xataa iyagu boss meelayaan oo Sheffield hadii shanaad ku dhameysato Sheffield baa boss heli doonta marka waxa la saadaalinaya Manchester United boss ka saaran doonta kooxda kubada cagta Chelsea oo Chelsea xataa Sheffield ay ka soo hormari karto waa saadaal laga bixiyay sidoo ku dhamaan doono ciyaaraha Premier League waxa la saadaalinayaa sanad ciyaareedka kan in ay qaybta hoose u dhici doonaan Arsenal xataa meel xun bay ku dhameysanaysaayo waxa la saadaalinayaa Arsenal inay ku dhameysan doonto horyaalkan Premier League kaalinta 8aad oo ay sagaalada Tottenham soo gali doonto Everton tunaad ay gali doonto waxana qaybaha dambe heerkoosa u laaban doona sanad ciyaareedkan sida la saadaalinayo waxa heerkoosa u laaban doona kooxaha kala ah waa nimanka la yiraahdo Aston Villa no waxa la saadaalinayaa sida ciyaaruhu ku dhamaan karaan noqon karto Norwich Bournemouth iyo kooxda kubada cagta West Ham inuu laaban doonan heerkoosa marka waa sada laga bixinayo halka ku dhameysa sida uu kala dhamaan karaan ama qaab ku dhamaan karo horyaalka Premier League wali qayb kale baa ino socda waxa ay maanta ku beegan tahay maalintii Zidane bay ku beegan tahay todobaadkii dhawaana waxay ku beegnayd todobaadkii Real Madrid bay ku beegnayd isidan ay taariikh sameeyeen laakiin maanta oo kale 2018 isidan ayaa ku dhawaaqay si la shock ah oo yaab leh inuu isaga tagay shaqada kooxda kubada cagta Real Madrid waxaana uu isagu markaas noqday macallinkii ugu horeeyay taariikhda ee 3 sano xirir ku guuleystay ciyaaraha jamliga uu noqdayo marka 2018 arin yaab leh ay wahayd Madrid iyadoo Cristiano uu kooxdi ka baxay ayuu hadana isidan daba raacay kooxda isidan wuxuu isiri waduu Ronaldo meesha ka baxay maad malaha buu isiriya hadduu Ronaldihii weynaa ee meeshan nagu hayay hadduu baxay sidaan kolba wuxuu dareemay Ronaldo oo baxay inaan meesha cunad lahayn walu isagu ku soo laabtay Madrid ninkii Brace ah uu dib u soo qalqaaliyay kadib markii macallimiintii loo dhiibay labada ahaa ay Madrid ku wareereen baa sidaan dib loo soo celiyay mar dambe
maalmi hore waa lagu oorinayay waxa war sidaan san waray Ronaldo ba ku garabsiinaya Mooyane sidaan wax kaba qaba kartaa shaqada Madrid baa la lahaa hadda isagu waxa uu rajaynayaa inuu sanadkan Champions League ama La Liga koob gacanta ku soo dhigo gaar ahaan La Liga ayuu xoog saaraya sidaan marka 2018 todobaadkan oo kale gaar ahaan maanta ayuu sidaan ku dhawaaqay go'aanka ugu yaabka badnaa iyagoo taageerayaasha Madrid ay ka murugsanaayeen arag Cristiano oo ninkii muddada Madrid u soo joogay goolasha badan u dhalinayay mashiinkooda ahaa markuu kooxda ka tagay waxa taageerayaasha Madrid ugu sii darnaaday inuu hadana uu ma taqaana sidaan raacay Ronaldo oo yaa isaguna shaqadii ka tagay marka maanta kale waa maalinkii Madrid ay weysay ninka la yiraahdo Master Zizou Zidane dan kale waxyaabaha yaab kale waxa yihiin maanta ciyaartoy baa diiday in uu Real Madrid ku biiro sababtu wuxuu yiri Ramos ba Mohamed Salah dilay kadib markii idinka ku soo biiray miya Mohamed Salah darti oo Ramos uu jibiyay buu ciyaartay u diidi baa leeyahay inuu ku biiro kooxda kubada cagta ee Real Madrid wuxuu yiri mahadsanidin anigu ma rabo leeyahay inaan ninkaas ka garab ciyaaro kadib wuxuu ku sameeyay Mohamed Salah darteed Ramos mucaaradad badan buu kala kulmay caalamka xitaa waa loo hanjabay markuu dilay wiilka masaariga ee lagu yero boqorka masaarida ee Mohamed Salah hadaba wiilka uu ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Harvey Elliott waa wiilka khatarta badan Harvey Elliott wuxuu leeyahay Real Madrid baas ayaa doonaysay in ay qaadato waliba Real Madrid waxay rabtay kooxda ay ku soo daran ciyaartoga ka Elliott oo laacib dhaafaya laakiin ciyaartu iska diiday oo ma doonin inuu isagu ka hor yimaado ama jagmij ugu hor yimaado amaba uu la kulmo doonin Sergio Ramos kadib yaani markay Madrid isku dayday in ciyaartu da'yarta ay la wareegto marka waxa leeyahay Liverpool da'yarka uu ciyaara Harvey Elliott ayaa sheegay inuu iska diiday dalab ugu yimaado xaqiiq la soo dhaafay kooxda Real Madrid waxana isagu iska diiday fursad in lagu la kulansiiyo la rabay Sergio Ramos uu diiday sababtoo ah waxa uu diiday wuxuu Ramos kula kacay Mohamed Salah darteed difaacan Sergio Ramos la yiraahdo ayaa 2018 finalkii Champions League ee kayf ka dhacay Mohamed Salah ba ciyaarta ka saaray oo uu Mohamed Salah oo oynayay ciyaarta ka saaray xilligaas Elliott ciyaarta uu daawanayay oo taageer Liverpool buu ahaa haddana wuxuu wiil ka tirsan yahay daayarta Liverpool buu ka tirsan yahay oo wiil qatar badano ciyaaraha FF Cup waxa asaga lagu soo diray sanadkan marka xilligi kayf ka dhacaysa Champions League wiilkan uu daawanayay ciyaarta Real Madrid baan ogaatay wiilka inuu laacib yahay laakiin wiilkan wuu diiday inuu ku biiro kooxda kubada cagta ee Real Madrid sababtan waxay tahay in Ramos uu dilay Mohamed Salah sababtas darteed uu isaga diiday inuu ku biiro kooxda mid ka mid ah kooxaha lagu riyood in loo ciyaaro taariikhda ee Real Madrid marka Harvey Elliott wuu iska diiday baa leeyahay ku biirida xagaaga la soo dhaafay Real Madrid sababtan wuxuu u sameeyay baa leeyahay waxay ahayd in uu sabt u diido Madrid ay ahayd inaanu jecleyn la kulanka ninka la yiraahdo Ramos ilaa hadii meeshaad ku biirto ilaa Ramos labada ayaa ilmiisirad ka mid noqonaysa oo Ramos baa kaptan ku noqonaya marka wuxuu ciyaartooga u diidi baa leeyahay inuu ku biiro Real Madrid sababtu u diid waxay tahay in halkaas uu joogo Ramos kaas oo dilay Mohamed Salah marka wuxuu waxaan ku yiri uu leeyahay war waad mahadsantiin anuu ma rabo inaan ninkaas la kulmo ya maba jecli buu anigu ninkaas maba jecli kadib wixii uu isagu ku sameeyay Mohamed Salah Mohamed buu ka oysiiyo Ramos arrin dhib badnaa ya ninkii dhamaa Mohamed Salah buu kala baxay uu ciyaartu ka saaray habeenka hadduu Salah ciyaari lahaa baa leeyahay Madrid meel baa loo wadi lahaa maani baa xoogaa yar yaa ish ish ka sii xoogaa yar ka yaabsadayo Salah oo loo heli lahaa waxa yahaan leed laakiin habeenka ka ninkan baa ciyaarta ka saaray hadda wiilka mustaqbal kale Madrid wuxuu u diiday kaliya Mohamed Salah baad dilaysiin kadibna anaa idinku soo biiray miya Ramoski oo dadka dilay shaydaanimada dadka u dilay iigeynaysiin Elliott waa ka yaabay dadkii oo dhanba yaabaha kale waxyaabaha kale ee ugu muhiimsan ee maanta waxaa iyana kamida waxa la leeyahay ciyaartoyga ugu horeeyay ayaa u geeriyooday caabuqa coronavirus muddada uu coronavirus jiray marna lama soo sheegin ciyaartoy baa u geeriyooday waa tii la yaabay waxa la ciyaartoygu ma dhintaa miya coronavirus kaan hal ciyaariyan aan xataa laga soo sheegin oo waa ku dhintay lahayn Arteta ku dhacay waa ka soo kacay Odson Odoi ku dhacay waa ka soo kacay marka ragii oo dhama ayuu caabuq kan coronavirus ku dhacay marka laakin wax u Dybala ku dhacay iyo saaxiibadii way ka soo kaceen adiga Matuidi ku dhacay wuu ka soo kacay qof walba coronavirus ku dhacay waa uu ka soo kacayo xataa weylada qaar bay ku jireen laakiin waxaan la ogeyn wali inaanu intii uu coronavirus ku jiray oo dadka dunidu wax badan oo ay ku dhinteen waxaan la ogeyn amaba la raadinayay amaba aanan dhicin in ciyaartu u geeriyo caabuqa laakiin hadda waxay noqonaysaa record in ciyaartoygii ugu horeeyay uu geeriyooday caabuqa coronavirus isagoo jira 25 sano xataa waxa la leeyahay familkiis la noolaa yaa aabihii adeerkii la noolaa xataa way u geeriyoodan baa la leeyahay marka coronavirus
ciyaartoygu ugu horeeyey buu naga qaatay. Haa, heerka maldaar hadaan nahay coronavirus hal ciyaartoy buu naga qabaayo, micnuhu waa Neil buu ka dhigay oo yacni midba u geeriyooday still ciyaartoy kubadda cagta ciyaara. Maadaama ciyaartoy inta badan waxa loo arkaa inay yacni inta badan ay ciyaartoy inta badan waxa la arkaa inay tababartaan oo ay almiinteeyaan oo jirkoodu uu aad u adag yahay ayaa la tilmaamayaayo difaac jir fiican ay leeyihiin. هذا xiriirka kubada cagta Bolivia ayaa xaqiijay dhimashada 25 jirkan lagu magacaabo Delbert Roman Guzman ninkan bay xaqiijay dhimashadiisa waxaanu hadda sida ku noqday ciyaartoyga ugu horeeyay ee u geeriyooday coronavirus waxaanu ku geeriyooday Bolivia buu ku geeriyooday marka waxa uu ahaa nin 25 jir buu ahaa marka da'yaraan uu ku xirnaa coronavirus marka uu ku soo maago waxa weeyaan ajishaadi markay timaado coronavirus uu kugu darsoomo adu waxa weeyaan dhimashada sibil lagu soo waynayaa aan baawra laga daba gidina ama baawra ku dardara ama si ama hal arbaax shan ugu dhuftay u dhimane adi meel baa lagu dhimashadu waa dhimasho laakiin sababaha ayaa kala duwan marka ninka kan wuxuu noqday ciyaartoygu ugu horeeyay ee caaw qoran Facebook geeriyooda familiyadiisi aabihi adeerki isbuucii dhaweyn u geeriyooda caaw qan isagana uu ku biirayo marka arintan waxay ka dhacday horyaalka Bolivia hadaba xiriirka FA ga waxa xaqiijay dhimashada ciyaartoyga kan 25 jirka ah ee lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo Delbert Roman Guzman marka waa ninkii ugu horeeyay baa u geeriyooday caaw qoran Facebook waana horyaalka Bolivia qobanayaalkeenii waa naga intaan nabadgelyo.